oo qashay wax garadka ku dhaqan degmada Xarad iyo dhalinyarada iyo maayarka degmada Xarad mudane Abakar Xasan Guuleed ayaa waxay ka mahadnaqay deeq gaadhi ah oo ugu deeqay degmada Xarad deeqdaas oo loo yaqaan nooc laan kursalka hadaba munaasabadii mahadnaqani ayaa waxa goobto ka ah maayarka degmada Xarad mudane Abakar Xasan Guuleed isagoo sheegay deeqdani inuu aad u soo dhaweynayo isla markaana uu mahadnaqayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Faratoon munaasabadan oo ahayd munaasabad la isku arkay ayaa waxa kale oo goobto ka ah aqalada gobolka Sal iyagoo u mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha sida deeqdan ay uga soo jawaabtay deeqdan oo waqtiga darkani ay degmadu aad ugu baahnayd waxaana hadaladoodii kamid ah annaga maanta baaq u soo jeedinayo mahadnaq xukuumadda gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha ee tooska noo xukuma gaari ay degmadu leedahay ayuu nagu soo wareejiyay gaarigii uu noogu deeqay hortayadaas uu taagan yahay kamaradda waad ka arki doontiin iminkana halka waxaa fadhiya aqalladii magaalada maamulayaashii macalimiintii iyo qaybihii laamihii kaalu kala duwanaa waxaan codsanaynaa mar labaad gaariga waan guddoonnay waanan ku mahadcelinaynaa waxaan bismillaahi raxmaani raxiim annagoo ah bulshadii ku dhaqnay degmada Xarad gaar ahaan oo ku hadlaya magaca dhalinyarada degmada waxaan mahad ballaaran u celinaynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xeer Faratoon oo ku dhiiraday runtii inuu baabuurkii degmada Xarad oo muddaba ka maqnaa oo wasiiradii ka horreeyeyna ay runtii ku dhiiran waayeen wasiirka cusub isagoo wasaaradda cusub ku dhiiraday mahad ballaaran maan uga haynaa oon ugu celinaynaa waana abaalay dadka reer Xarad u hayaan sidoo kale waxaan wasiirka ka codsanaynaa xafiiskii maamulka degmada oo degmada Xarad ay ku shaqeyso maamulkeedu ku shaqeeyo oo kanaan hadda joogno baasi ku meel gaar ah loogu shaqeeyaa in mid ka munaasibsan uu degmada u soo kordhiyana waan ka codsanaynaa ilaahay inuu muurtu u magdahay degmadu waxay ka mid tahay degmooyinkii dambe ee uu madaxweyne Riyaal magacaabay Allaah ka jisaa siiyo maalay wax kaba iyo dakhli meelo kale naga soo galay ma jiraan anagoo aniga oo kamid ah odayaasha degmada Xarad waxaan halkan uga mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha khaasatan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo oranaya alxamdulillaah watana wallaahi wassalaatu wassalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wasallam marka koobaad waxaan mahad ballaaran soo jeedinaynaa ugu mahadcelinaynaa ku hambalyeynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha degmada Soomaaliland gaar ahaan wasiirka oo degmadayda oo ilaa 10 sano aan wax la wax gaadiid ah oo ku adeegata aan haynin kudulisa arrimaha bulshada nabadgelyada arrimaha bulshada gudahaan iyo maamulka midnaba aanan haysanin runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa muftada ugu hambalyeynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee nagu soo deeqday gaariga degmadana Xarad lagu soo deeqday gobolka Sare sidaas leeg waxaan codsanaynaa annagoo aad ku jirna degmooyin kale la korhayd ee degmooyinka ilaa hadda wax kaba aan lahayn si kastaba haatee degmada Xarad ayaa markii ugu horreysay heshay gaadhi nuuciisu laan kursal yahay kaasoo wax weyn ka tari doona howlihii baahi loo qabay agab gaadiid Cabdisalaam Maxamed Cabdillaahi.